soomaalida dad dheeraada miyaa sanadkan la siinaya, dad badan ay isugu weydiinaya soomaalida. Bismillah raxmaan raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxaabta qaaliga ee ku xiran youtube channelkan, facebook pagekan, iyo qof walba videogan kaa dhammaantiin kulligan idalkiin walaalayga qaaligan jeclahay, waxaan idinku soo dhawaynaya samraagi. Haddii aalad youtube channel, haddii aalad facebook page, intaba asxaabay ila soo dhawey asxaabta nagu cusub ee ku cusub youtube channelkan, facebook pagekan, muuqaaladeena iyo barnaamijyadeena. walaashayda ama walaalkayga soomaaliyeed ee marka kugu horreysa aad arkayso aadka videoskeena, muuqaaladeena, barnaamijyadeena intaas oo dhan aad arkayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe gareedo oo salaanta noo laafin. Salaanteenu waa inaad channelka subscribe gareedo, facebook page soo laa gareeso, videoska share gareeso, laa gareeso, insha allah hadii laadmo comment inaad roo rabto, haddaad inaayso wax talo ama tusaale ama xitaa su-aal aad noo qabto, insha allah hadii laadmo waxaan isku day doonaa inaan ka jawaabo su-aalihiina biidhnilaa alkariim. Dad badana waxay igu soo eedeeyaan oo macnaha maxaa lahay in badan ila soo hadla oo masajidii soo dira waxay dhahaan hadalka kala dhigdhig, tartiibu hadal, nagu boobsiinin. dadka qaar aan boobsiiska wax ku fahmin, anigana waxaan is leeyahay warbixin badan saad ka fargarayso hadalka boobsii yaan waqti badan asxaabta si aad uga qaadan, ayaguna dhan kale wax ka arkaano hadalka hadii la boobsiiyo fahanka ay yaraanayo. Okay, marka inta hor unbaan boobsiinayaa, inta kalena hadda kadib insha allah hadii laadmo qaab degan ayaan dhihi doonaa hadii laadmo. Okay, asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa runtii maalmahan waa mashquulsana videona soomaan dhigin, asxaab badan waxay soo weydiinayaan su-aalo, laba su-aalo aada muhiim u ah ayaan rabaa inaan ka jawaabo oo dadku runtii aada jahwareer uga muujinayaan, kuwaas oo la xiriira green card lorriga. Su-aasha koowaad waxa waaye, soomaalida dad dheeraada miyaa sanadkan la siinaya, dad badan ay soo weydiinaya, soomaalida dad dheeraada ayay helaysaa halyiri maaqaanani warbixinta meesha kelayaan kolley dada u sheegaya dadka in calashaan soomaalida dad dheeraada la siinaya. Okay, su-aasha kale waxa waaye, oo runtii in badan aad soo weydiiseen iyo waxaan sheegay yar oo macnaha maxaa lahay lawyer ah ayaa waxaan sheegay inaan contactskiisa hayo oo inka caawi doono documentationka iyo wixii siday yihiin. Marka dad badan ay soo weydiinaan, lakin yarkii lawyerka ahay oo numberkiisii iyo waxbaad ay soo weydiinaan mafahanti. Yarka lawyerka ah warbixintiisa public iskama dhigi karaysid, qof warbixintiisa calashaan qof kale iskama sii karaysid, youtube channel kama sheegi karaysid. Waxaa la rabaa privacyga inaad ilaaliso, asaga marka hore inaad email u dirta waaye, email markaad u dirta hadduu kuu ogolaado inaad warbixintii dad kale la wadaagtid, aada macnaha maxaa lahay markaas kadib aada qofkii warbixintiisii dadka aada siido, wax privacy-gu aada iyo aada iyo aada ayuu nolosha muhiim uga yahay. Marka qof warbixintiisa qof kale iskama sii karaysid. Marka insha allah hadii laadmo yarkaas lawyerka ah oo ka caawin doono insha allah hadii laadmo dadka marka ay hadduu kuusoo baxo aada selected noqoto, documentska soomaaliya wuxuu ubaahan yahay taxqiijin ama affidavid ayuu ubaahan yahay. Affidavidku waa caddeyn in qofkaana documentigan uu leeyahay qofkaan uu qofkan yahay, ma fahmaysaa? Marka taxqiijintaas ama tasdiiqintaas ayuu idiin sameyn doonaa insha allah hadii laadmo. Email ayaan u diray, emailkaas marka ugu horreysa uu iga soo jawaabo uu yiraahdo calashaan go ahead decision uu siiyo, ama inaan insii karo warbixintiisa in la wadaagi karo uu insiiyo, aniga go-aankaas uu siiyo, ama macnaha maxaa laa ii ogolaado waa in la wadaaga insha allah hadii laadmo. Ka kale waxa waaye, dad badan ay soo weydiinaya green card lorriga soomaaliya dadaa loogu daray calashaan dad badan soomaali maraykanku sanadkan soomaaliya u raadinaya, soomaali ayay interest gareynayaan sanadkani maxaa ka jiro? Okay, walaalayaalo mid idin sheegayaa, yaan lidin jahwareerin runtii, in lidin jahwareeriyo ma wanaagsana. Green card lorry aan idin sheegayaa, sanadka ugu badan waxaa ku yimaada 55,000 cases ku yimaada. Case iyo qof way kala duwan yihiin, horey in badan ayaan u sharxay. Casesku waxa waaye, halkii case ayaa waxaa ku jiri kara dad badan. Tusaale oo kale, markaan anu shan caruura leeyahay, tusaale oo kale, iyo xaas markaan leeyahay, oo aniga uu isoo baxo, casekeyga waxaa ku imaanaa aniga, shantii caruureed iyo xaaski, meeqaba 7 qof ayaa ku imaaneyso, ma fahmaysaa? Marka waa 7 qof, 7 kaba soo qaad. Dadka qaar waxay leeyihiin 9 caruura iyo xaas, sidaas oo kale 10 qof ayaa keeskii ku imaaneyso. Marka waxa waaye 5,000 kees waa horta marka hore aan macnaha maxaa lahay dhankaas haddii aan sharxo. Waxaa soo raacda waddanku meeqa uu heli karaa, soomaaliyase ma runba in dad badan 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 sanadkan loo ogol yahay? Arrintaasayto walaalayaalow, waxba kama jiraan, midaan idiin sheegayaa. Barnaamijkan sidaan idiin sheegay waa random selection lagu doorta. Marka aada calashaan apply garaysato, barnaamijka aada apply garaysato oo foomka buuxiso aada submit tiraahdo, waxaa ku dooranaya kombyuutar, ayaa ku dooranaya kombyuutarkuna ma yaqaano calashaan waddan aada kasoo jeedo iyo waxaas oo dhan ma yaqaano, laakiin waxaa waaye wixii si random ah
si aan maldiyasho lahayn ayuu u dooranayaa magacyadii mifaanti ilaa uu 55,000 oo kiis uu gaaro. Marka ma jiro wax la yiraahdo waddan gooni ah soo qaba, ma jira. Okay, marka arrinta kale waxay tahay horta waddanku meeqa qof meeqa kiis ayuu heli karaa 55,000 oo kiis, haddii 55,000 tahay ama 50,000 oo kiis sida caadiga 50,000 oo kiis waaye, 50,000 oo kiis waddanku meeqa qof ayuu ka heli karaa, waddankii halkii waddan meeqa qof ayuu ka heli karaa. Limit aa jiro, waxa la yiraahdo upper limit iyo lower limit aa jiro. Waxaa jira waxa la yiraahdo green card lottery, wuxuu leeyahay cases waxay leeyihiin upper limit, ma dhaafi karo waddan dhaafi kara ma jiro adduunyada, intuu rabo hala ekaado population, intuu rabo hala ahaado China ha ahaado, Ethiopia ha ahaado, India ha ahaado, waddan 7%. Marka macnaha maxaa laa contract 50,000 case la fiiriyo, waddan heli kara ma jiro 700,000 cases-kaas, in ka badan waddan heli kara ma jiro. Laakiin hal qof uu heli karaa waddankaasu, waxaa ku guuleysan karaa hal qof ayaa laga yaabaa inuu ku guuleysto sanadkaas oo dhan uu salifta noqdo. Laakiin kama badan karaan 700,000, 700,000 u dhiganta 3,500 case, 3,500 case waa case qof maahaya, ilaa cases kasta waxaa ku imaan kara si aan hore u sharaxay, dad fara badan ayaa case kiisu geli karaa, ma fahmaysaa. Marka green card lottery, waddanka Soomaaliya wuxuu heli karaa upper limitka ama meesha ugu sareysa ama maximum wuxuu heli karaa 700,000 oo marka la fiiriyo contribution case ama contribution case oo calashaan u dhigan kiis ahaan marka la fiiriyo number ahaan marka la yiraahdo tir ahaan marka la yiraahdo 3,500 kiis ayuu u dhigmaa. Marka inaad meeshaas fahanteen ayaan umaleynayaa ama filayaa, maxnaa maxaa laa waayo si fiican inaan sharxanay sidaan isi leeyahay. Marka Soomaaliya waxay heli kartaa 3,500 kiis, kiiskiina dad badan ayaa soo geli karaay. Okay, horta su-aalo yaryar oo runtii aad u fara badan way jiraan oo isoo weydiinaysee, intana waan ka eegi doonaa insha allah haddii laadmo. Laakiin runta haddaan idiin sheego 50,000 oo kiis sanad walba la bixiyo, keliya waxaan ka heli karnaa haddaanu Soomaalinahay maximum ama meesha ugu badan ama waxa ugu badan oo ka heli karno waa 700,000 oo u dhiganta 3,500 kiis. Okay, marka runtii dadaa su-aal isoo weydiinayay aan fiiriyo haddii jiraan wax su-aala oo aan hadda arki karo. Aad iyo aad ugu xumaa saxaabay su-aalaha kolleyba haddii mase programka ayaan aadnaa. WhatsApp kama gayoonayno, runtii WhatsApp-ka aad ayuu u ballaaran yahay, laakiin bal waxaan fiirinayaa videoska. Video aan kale walaal shahaado ma haysta, laakiin waxaan leeyahay xirfad. Marka ma apply garaysan karaa? Yes, waa apply garaysan kartaa haddaad xirfad un leedahay. Okay, abowe waxaa iga qaldamay emailkayga, caadi waaye. Hadduu emailkaa qaldamay dhib ma leh, hadduu tixtaa DS260 markaad buuxinayso emailka ma iska bedelay, mase emailka hore unbaad haysanaysaa ayuu kuleeyahay. Marka emailka hadduu uu kaa lumo ama micna maxaa laha ayaad qalado, dhib ma laha, hadhowti ayaad email kale DS260 gashan kartaa. Okay, sidaa ula soco, waad iska bedeli kartaa ayay ka dhigantaa marka waxaan ujeedo. Okay, marka emailka luma dhibaato badan ma laha. Okay, mahadsanid qaali, waxaan kaa codsanayaa inaad ka soo hadasho haddii aad dalka Canada okay lagu tago amaba wadamada kale Yurub. Waa Canada looga imaan karaa, wadan kastaa looga imaan karaa, ma fahmaysaa. Ma Canada lama ogolo, cafan, wadamo badan oo Yurub oo aan la ogolayn waa jiraan sida UK oo kale, laakiin inta badan Yurub waa la ogol yahay. Okay, waxaan wataa waayo Canada oo kale haddii aad haysato, deganaashaha Canada oo kale Mareykanka waad iska soo geli karataaba, uma baahnid green card lottery. Okay, walaal khibradeyda shaqo waxaa waaye cameraman, waxaan dhameeyey primary school, ma laga aqbali karaa? Yes, haddii aad haysato cameraman adigoo ah, haddii aad haysato macnaha maxaa lahay khibrad shaqo oo 2 sano ah, waa caadi, dhib ma leh. Okay, waxaan qalday markaan foomka buuxsinayo, waxaan qalday badanayantaan, waxaan qalday ila dadka way apply gareysteen mugtay. Waxaan qalday markaan foomka xareysanayay taariikhda dhalashada, marka ma ka daba tegi karaa, maya kama daba tegi karaysid oo ma sixi karaysid, laakiin hadhowtii ayaad DS260 ku sixi doontaa, sidoo kalena insha allah haddii inaad muxasameed, laakiin dhalashadii hadda aad gashatay ha hilmaamin,
dhalashadii hadda aad gashatay waa inaad hilmaamin oo aadan iska lumin. Okay, marka hadhowtiina waa inaad sharaxaad bixisaa oo aad macnaha maxaa lahaa dowladda markii lagaa qaaday interview kale inaad sharaxaad bixiso. Mid kale waxaad samayn kartaa, mid kale ayaad xareysan kartaa, waayo waxyaabaha laga fiiriyo waxaa kamid tusaale oo kale qofka markuu informationkiisa geliyo dhalashada iyo magaca inay siyeeshaan lagu rejecti garee karaa. Marka maadaama dhalashada iyo magacaaga aysan siyeelelaynin, waxa waaye mid kale waa xareysan kartaa. Laakiin qofka wax qalday ee ay ka qaldoomeen wax aan ahayn dhalashada iyo magaca, haddii magacaaga iyo dhalashadaadii baasaboorka ugu qornaa aad sidood u gashatay, dhib ma laha, waxbaa ka daba tegin. Okay, waxaan yahay goormaan loo tariga ubana gelinka. Okay saaxiib, haddaan soomaaliyan joogaa, hadda waxaan ku weydiiyey okay su-aasha ismacaana fahmi rundi, waxaan ku weydiiyey su-aal ka waran qofka jooga soomaaliya ee heysta baasaboorka soomaaliya, hadduu qofku caawinayo bal ii jawaabo qof. Okay, hadduu qofku caawinayo, qofka haddaad ka hadlayso qofka ku caawinaya, qof waddanka Mareykanka oo kale jooga oo ku xareynaya, dadka hadlayso waa caadi, waa lagu xarayn karaa. Okay, qof ku caawinayo bal ii soo jawaab. Qofna ku caawin waa caadi, dhimala. Hadduu qof ku caawinayo oo kaa caawinayo sida loo xariis idinka loo dhimala, dad badan aan inta anigoo jooga ka caawiyey, marka dhimalaha waad ka waad xareysan kartaa. Asalaamu calaykum raagi walaal, waxaan ku weydiiyey anigu baasaboorkaygu waa jadiid laakiin odagaygu maaha baasaboor jadiid. Baasaboorka inuu jadiid yahay khasa maaha, calshaan waxaa laga hadlayo oo jadiidnimadiisa laga hadlayo maxaa baasaboorka maaha walaal, baasaboorka maaha. Dadka qaar aa isku qalday, waxa jadiidka laga rabaa inuu cusub yahay laga rabaa waxa waayaan waa sawirka la rabaa inuu lix bilood gudahood la qaaday, laakiin baasaboorka maaha inuu jadiid yahay khasa maaha. Okay, waxaan ku weydiinaa markaan xareysto kadib haddii aan guursado waa okay, haddii aad guursato oo ilmo ku dhashaan DS26 aad ku darsan doontaa insha allah haddii ilaahay. Okay, dadka Ethiopia jooga bilaan baasaboor way xareysan karaan waayo dowlad ma ogola in baasaboor qaataan. Okay, hadday taasi jirto waa caadi, waa communistiga haddaba Mareykanku wuxuu saaray macnaha maxaa lahay dowladda Ethiopia waxaaba la saaray cunaqabateyn. Marka dadka Ethiopia jooga waa caadi, way xareysan karaan, lutin way dhihi karaan dowladdu nooma ogoleen baasaboorna. Haddii baasaboorka sida la sheegay haddii sax tahay oo ay dowladdu diiday baasaboorradii. Okay saaxiib, waxaan ka su-aashan iga jawaabto. Saaxiib, waxaan kaa codsanay inaad Cabdishaaq Juuraan wuxuu yidhi uba naga codsaday inaan su-aashan ka jawaabno, waa kaaga jawaabina insha allah haddii raadmo. Deeq waxbarasho ah kadib aan soo laaban karaa. Okay, Mareykanka haddaan deeq waxbarasho ku imaado oo wax ka barto, macnaha maad ujeedaa qofka ku guuleysta DV Lorre haddii uu dhigan jiray jaamacad deeq waxbarasho oo dib okay waddankii iyo macnaha waddamo kale ayuu wax ka baran jiray qofkan, tusaale oo kale deeq waxbarasho ma imaan karaa oo ma bixi karaa? Yes, laakiin hal sano ka badan kama maqnaa kartay waddanka Mareykanka waa inaa soo noqotaa. Okay, su-aal muhiim ah, Muqdisho ayaan baasaboorka igu qoran waxaana ku xareystay Muqdisho, miyaa dhib ma laha? Waa walaal, waa caadi, baasaboorkaagu wuxuu noqon karaa Kanada, wuxuu noqon karaa tusaale oo kale Ethiopia, magaalada Muqdisho aan joogaana waa dhihi kartaa, dhib ma laha. Asxaabta tiina ka timid dhammaantiin waad mahadsan tihiin, tiina fari asxaabta ka imaatay oo macnaha maxaa la xaqaaga soo raacday dhammaantii waad ii mahadcelinaa, asxaab badana tiina aan kaaga nimid idhahaye. Asalaamu calaykum saaxiib, waan ku salaamay. Marka hore su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo oo hadli, haddii aan xaasley ahay aan xareysto ii soo baxo xaaskayga ma qasab baa inaan israacno? Maya qasab maaha, xitaa foomka DS260 la yiraahdo ayaa xitaa wuxuu kuleeyahay xaaskaaga caruurtaada ma wadanaysaa mase waa ka tegaysaa? Marka dhimalaha taas translate to English, what are we translating to English insha allah haddii laadmo. Marka asxaabi su-aashas ayaan rabo inaan ka jawaabo, runtii arrin kale oo inaan ka hadli rabin way jirtay laakiin caadi aan u laqay insha allah haddii laad mar kale ayaan soo xasuusan doonaa asxaabi. Khayr badan ayaan idhaafay, aad ayaan runtii u mashquulsanahay, laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa insha allah haddii laad su-aalaha inaan siday markay imaadaanba aan ka jawaabo oon qeyb qeyb uga jawaabo insha allah haddii laad su-aalaha waa qori doonaa. Laakiin caawa
arinta waxaan rabnaa adres kareeyo dad badan isoo weydiinayaan oo runtii aad iyo aad ay shaki uga qabaan soomaalidu haddii ay fursad gooni haysato soomaalida ayaa la raadinayaa soomaali cid gooni u rabta male barnaamijkan waa random selection dadka waxaa lagu doortaa si aan ka fiirsi lahayn aadaya dadkan isagadoo doortaa sidaan la socda asxaabay kheyr baan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu